kulanti wacan wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan xubinta ciyaaraha aynu ka hormarnay waxyaabaha ugu waaweyn waxaa qayb ka ah xalay waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan Champions League oo aad u xiiso badnaa kooxaha xalay ciyaaray waxaa kamid ah Barcelona iyo PSG halka ay ciyaareen kooxaha RB Leipzig iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool aynu ka hormarnay kulankii PSG Blaugrana waxa uu ahaa ciyaar aad u xiiso badneed waxayna ahayd wareegga 16 tartanka Champions League ay soo jiheen kooxaha Blaugrana iyo kooxda kubadda cagta ee PSG xalay waxa dhaawac ugu maqnaa ciyaaryahan Angel Di Maria iyo ciyaaryahan Neymar Jr waxayna wajahday Blaugrana oo Tama oo u soo laabtay ciyaaryahan Sergio Busquets iyo ciyaaryahan Gerard Piqué si kastoo ahaataba kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa wajahday PSG kulan aad u xiiso badan ay ku wada ciyaareen garoonka Camp Nou xalay waxaa ka dhacay waxyaabaha aan laga filayn inay ka dhacaan waxayna ahayd markii musiibo ay soo wajahday kooxda Barcelona ayaa looga adkaaday 4 gool iyo gool ay ciyaartaasi xiisaha badan PSG ayaa 4 gool ku dhufatay kooxda Barcelona ayaa lagu leeday 4 gool iyo gool waana kulan aad u xiiso badnaa oo ay ciyaareen kooxaha Barcelona iyo PSG Barcelona ayaa goolka ku hormartay kubadda penalty waxa uu dhaliyay ciyaaryahan Lionel Messi halka foulkaasi lagu galay ciyaaryahan Frenkie de Jong kubadda uu lugta ku dhuftay ciyaaryahan Kimpembe ayaa foul lagu galay ciyaaryahan Frenkie de Jong sidaasna penalty ama gool kulaad ayaa looga dhigay kooxda Barcelona waxaana shabaqa u soo taabsiyay ciyaaryahankeeda Lionel Messi oo ka dhigay ciyaarta gool iyo eber waa uu awoodi waayay goolhaya Keylor Navas in kubaddaasi uu badbaadiyo daqiiqada kadib waxay mid goolkii barbaraha ee kooxda PSG Kylian Mbappé Leyton ayaa hal iyo hal ka dhigay sheekada kubadda caawinteeda uu lahaa Marco Verratti oo si qurux badan kubaddaasi u dhiibay markale shabaqa waxaa soo taabsiyay Mbappé kubad qaladkeeda uu lahaa Piqué oo si qaldan u soo bixiyay kubaddaasi goolkii saddexaad ee ciyaarta ayaa mid crosskii mid baradaas kaas oo madax ku dhuftay Musa Kean waxaana ka dhigay sheekada 3 gool iyo gool ugu dambeyn sheekada waxaa soo afjaray ciyaaryahan Kylian Mbappé Leyton kubad qurux badan oo ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa sheekada ka dhigtay in ciyaarta ay noqoto 4 gool iyo gool dhamaadkii ciyaarta Blaugrana wax kasta ay sameeyeen kastoo bedelo badan ay sameeyso xitaa Gerard Piqué garoonka laga saaray laakiin way awoodi waayeen in ay ciyaartaasi barbareeyaan Blaugrana ayaa la lagday lugtii koowaad tartanka Champions League wareegga 16 oo ay wajaheen kooxda PSG waxaana lagu ciyaari doonaa lugta labaad Parc des Princes oo Paris ayaa noqon doonta home oo Barcelona ayaa way noqon doonta kulanka wareegga labaad ee tartanka Champions League heerkiisa 16 Barcelona ayaa xalay guuldaradaasi waxaa dusha laga saaray tababare Ronald Koeman oo aan isbedel qurux badan ku sameeyay kooxda Barcelona tartanka Champions League waxaana leeyahay waxa uu ku soo galay safkii looga bartay horyaalka kaas oo saameyn ku leeyahay Champions League ayaa lagu soo daawacay war-saxaafadeeda ka soo baxay Marca kaas oo lagu sheegay qaladaadkii xalay ka dhacay garoonkaasi ugu dambeyn ciyaarta markii ay gabagabowday Mauricio Pochettino tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Germany ayaa xabadka geliyay ciyaaryahanka haysta 6 Ballon d'Or ee Lionel Messi kaas oo ay isku qancinayaan Pochettino ayaa tababaro u dhashay Argentina halka Lionel Messi uu yahay ciyaaryahan reer Argentina waxaana hadalladu isii raacinayaan inay macquul tahay Messi markuu uu dhamaado heshiiska Blaugrana ee January inuu hayaami karo kooxda kubadda cagta ee PSG waa hadii ay macquul ay noqoto ayaa leeyahay ay fiirin ciyaarihii kale la ciyaaray waxaa la ciyaaray Champions League ciyaar kale oo ciyaareen RB Leipzig iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa 2 gool iyo eber ku laaday kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ku laaday xiiso badan waxaana ciyaartaasi ku soo dhamaatay 2 gool iyo eber tababare Jurgen Klopp ayaa ciyaartaasi saameyn badan ku sameeyay isbedelo badan ciyaarta ku soo galay si kastoo ahaataba goolkii koowaad ee ciyaarta waxa uu dhaliyay ciyaaryahan Mo Salah waxaana goolka labaad uu dhaliyay ciyaaryahan Sadio Mane oo ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo eber sidaasna ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool Rio Ferdinand iyo Jamie Carragher ayaa ka hadlay dhamaadkii ciyaarta waxayna yiri booska Thiago Alcantara la ciyaarsiyo waa Liverpool midku uu qalmo haddana waxaa jirto hadalhayn badan oo sheegaysa in Liverpool ay leedahay daafac tani ayaad ku ogaan kartaa in Liverpool ay awoodeedu dhameystiran tahay ay isku raaceen Jamie Carragher iyo Rio Ferdinand tababare Jurgen Klopp ayaa sheegay in ciyaartaasi ay ahayd mid aad u xiiso badan waxaana Jurgen Klopp sheegay intii karaankiisa waxay ciyaarta ka sameeyeen ciyaaryahanada natiijo qurux badan ayaan gaarnay si kasta aad u dadaashay ayaa saameyn kula guushaada ayuu hadalkiisa ku soo gabagabiyay tababare Jurgen Klopp xilli wareysi uu ka soo muuqday dhamaadkii ciyaarta kuwaas waxay ahaayeen ciyaarihii xalay laga ciyaaray tartankii xiisaha badnaa ee Champions League ayna eegno
ciyaaraha caawa laga ciyaari doono tartanka Champions League waa kuwa aad u xiiso badan waxaana wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa la ciyaari doonta kooxda Porto kulan ka dhici doona garoonka Porto ayaa wajihi doonta kooxda kubadda cagta ee Juventus oo uu hogaamiye u yahay tababare Andrea Pirlo. kooxda Juventus ayaa saameyn weyn ku leh tartanka Champions League waxayna ka mid tahay kooxaha loo saadaalinayo xilli ciyaareedkan. si kastaba ahaataba Juventus ayaa caawa wajihi doonta Porto kulan aad u xiiso badan. tababaraha kooxda Juventus Andrea Pirlo ayaa sheegay in uu wax kasta ay awoodoodu ay tahay sameyn doonaan ciyaartaasi waxaana shirkii jaraa'id ee ugu dambeeyay uu qabtay uu ku cadeeyay sida ay wax u doonayaan iyo kooxda Juventus inay tahay weli koox awoodeeda dhameystiran. Juventus ayaa ku liitay horyaalka dalkaasi Serie A Talyaaniga inkastoo ciyaarihii laga ciyaaro horyaalkaasi aysan wax fiican ay sameyn Juventus haddana dadaalka Juventus ma ahan mid liita ayaa lagu soo daabacay. si kastaba ahaataba Juventus ayaa caawa ciyaari doonta tartan Champions League wareegiisa 16 waxayna la ciyaari doontaa kooxda Porto iyo Juventus oo isku baxa. Porto baysaana waxa ugu dambeysay leeyahay 9 December 2004 halka Juventus leeyahay record fiican ay ka haysato wareega 16 oo sanadihii ugu dambeeyayba ay aad ugu fiicneed kooxdaasi kubadda cagta Juventus ayaa caawa waxay wajihi doontaa kooxda Porto kulankaasi waxa uu soo gali doonaa 5 saac saacada geeska Afrika marka ay soo dul istaagto. Juventus ayaa caawa wajihi doonta Porto kulan aad u xiiso badan garoonka Porto ka dhici doona 5 saac ay ciyaarta soo gali doonta saaxiibayaal. kulanka kale ee caawa la ciyaarayo waa kulan ay wada ciyaari doonaan kooxaha Borussia Dortmund iyo Sevilla oo Spanish ka socota iyo Porto iyo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa oo ka socota Jarmal ayaa iswajihi doona kulan aad u xiiso badan kaas oo ka dhici doona garoonka Sevilla ayaa soo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund kulan ka tirsan wareega 16 tartanka Champions League. Ivan Rakitic ciyaaryahanno badan oo Sevilla ayaa u diyaar garoobaya ciyaartaasi aad ku xiisaha badan halka Erling Haaland, Jadon Sancho iyo dhowr kale oo ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta ee Dortmund ay u diyaar garoobayaan ciyaarista kulankan. si kastaba ahaataba Borussia Dortmund ayaa ciyaari doonta tartan wareega 16 tartanka xiisaha badan ee Champions League waxayna wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Sevilla. kulankani waxa uu ka dhici doonaa garoonka Sevilla waxa uu soo gali doonaa 5 saac saacada geeska Afrika waa ciyaaraha laga ciyaarayo tartanka Champions League. aan eegno warbixinada kale ee xubinta kooxda kubadda cagta ee Barcelona guushii laga gaaray ayaa ka dhigan in Barcelona ay weli ay liidato waa sida ay isku soo daabaceen majalada marka war-saxaafadeeda ka soo baxay waxa leeyahay Blaugrana waxay u cadahay weli inay liidato. waxaad moodaa qaabka ay u ciyaareyso koox isla xisaabtan uusan ka jirin gudaheeda waxaana lagu sababeynayaa tababaraha kooxdaas haya Ronald Koeman waxaana la leeyahay haddii uu qof daafac uu tababar ku yahay sidan oo kale ayaad noqonaysaa ayaa lagu soo daabacay war jaraa'idka marka ay bogeeda koowaad saadka ay ku soo daabacday. waxay tani muujinaysaa kooxda Blaugrana in weli xaaladeeda aysan ahayn mid aad u fiican waxayna inta badan ay isku raacayaan jamaahiirta kooxdaasi kubadda cagta ee Blaugrana taageerta iyo inta ka faalootaba saameyn weyn uu ku leeyahay tababare Ronald Koeman xaaladan adag ee ku jirta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. saaxiibayaal daawadayaal guud ahaan waa iga inta xubintii ciyaaraha aad kala socoteen telefishinka SDN xaruntiisa magaalada Muqdisho anigu waxaan ahay Maxamed Yuusuf Shaaciye nabadgelyo.